شعير خد بنانا ده دكتي بوري مران سارتي يا أدبادي ويني كلا بيسا كاكا قاطي كشي داد كو بيرناي دو حبدان وان بدل ياي مر هدان بلا شكولا نقضية باششية موند أما شاي لباي عسيدو بعد لوين يالو مر هدان بدي عياها ويل بشقدي قويسو أنا وان كبحي حيسيه برتويان سيدا آدو تحي داو قف طبيبا ماان كايغا درجيري هادال كايغا الدكتور أنيغا إيه خاصة سيدا آدو تحي ديغسي أما دو خلبا دينا قلبية دي استونا إيه isku daray wanaagooda isla doontay noloshooda farxad weeye iga dahday dunida kale inta joogtay xaliyay baa ila rafiiqay nin ragaba igu hagoogtay dooxiiba ii hagaagay jawigu uu ii hilaacay quluub hodan aan la jaaray waxaan galay nolol habaysan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee KF Media waxa barnaamijkayagu wax soo min hal abuurad iyo waliba abwaanad saara xasan daahir saara ku soo dhaw KF Media ma xasantay walaal raxmi loo dhawahay runtii sahri waa hal abuurad da'yar oo kamid ah fowladka hablaha Soomaaliyeed ee suugaanta iyo fanka gaar ahaan curisa maasooyinka iyadoo maartay badaha kala duwan ee suugaanta waqti badan gelisay saara halka waxaan ku duub doonaa ilaa 4 maaso oo aad runtii leedahay bal waxaan ku horeyn doonaa gabayga been lugay bal waxaad noo taabataa qisada gabaygaas runtii ma kan akhriyay aad baan ugu qushuucay qisada gabaygaasi wuxuu ku yimi uun wiil iyo gabadh is jeclaayo oo wiilkii uun laa ka doortay waan gartay kabacdi markii ay guur ku heshiiyeen oo isaga u soo baxay nin iyada kala wareega isagana oo aanba bixiyay suuq qurbaha uu aado markaa sababtaas ay ka uratay inuu ninkaasi inta lacag ka doortay bal loo sii faahfaahay sheekada wala maestran aad baan u xiiseynaa runtii sheekadu waxay ku bilaabmaysaa inankii inantu arday weeyaan iskuul bay wada dhigtaan kadib waxay ku heshiinayaan intaanay jaamacad gelin markii dugsi sare ka baxaan in ay iskuursadaan waan gartay markii iyagu dugsigii sare wali ku jira oo dhamaynin ayaa habeen habeenada kamida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya dadkan inankii inantii asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumaya in halkaas uu inanta ka arkaya uu jeclaanaya dabeetana inankii uu la xidhiidhaya wuxuu odhanayaa inantan waxa la wixiyaad u baahan tahay soo sheego inantan iga bax maadaama inantan quruxda badan aad uga aanad hayn karin isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu doxna haynin inanta inaanu wada karin ninkan inaanu qurbaha u diri karo halkaas ku soo gaaminaya marka ma keliya inta sheekadaas oo ha saas ku aan babaxayaaba dadana ninkii qurbaha ka yimid intii guursanaya waan gartay inantu marka hore ma oga way waayaysa meel uu maray meel kasta blog buu ka saaraya dadana uu tagaya u tahriibay baa laga dhaadhicinaya muddo markii day raadiso ay weydo reerku inaan kan ka soo doonto la yiraahdo ninkii nooke dinnki xaqiiqa keenay sabab ku qasbantay inaan ninkii la rabi gursato ka bacdi ninkii bay gursanaysa muddo yado ilmo haysata kadib ayay ogaanaysaa baa inuu ninkii sheekada ka dambeeyay dadana sababtaas ay keentay inay gabaygana saaku gurto marka waa qasab dhabo adiga ay waa qasab dhabo haa waa qasab dhabo aniga ila wadaagtay bal maxay horanaysaa gabaygaas ma horanayo wuu horanayaa markii aan jacayl baaxad weyn ugu bishaareeyay ee aan wadnaha baal ku qoray beerka agihiisa haddii uu kalgacalku i baray baasha qaban waayey u bardoodakiyo xiisihii bila ku soo koobay ballanqaadadiisii hadduu been ka wada yeelay waan u beer nuglaaday hadduu buurta sare fuulay qalbi baahan awgii hadduu baanan kari waayey u bogsiinadii aan ka sugay bila ku iidaamay usayl aan u qaba aawadii uma bukoodeene ruuxaan u bogay buu ahaa barashadiisii si kastoo quluubta u barkado badi jacaylkiisu oo uu xanuun iyo ibaday murugo sii baahday mar haddaanu ila baashireen beegsimaad ma leh marka waa tii hore unbay ka hadlaysaa dee siduu iila waday mar hadduu wixiiba ka baxay dee waxa sheegaysaaba iminka tusaale ahaan oo kale marka qofka bila aadinkii wax badan wanaaga sameeyo in lagu xusho la yidhaahdo wanaagii badnaa baan kugu xeerinayaa yaa way fiican tahay marka qaar mar haddaanu ila baashireen beegsimaad ma lehe anna waan bogsanayaa waqtina way isbedelayaa oo waan ka baxayaa dhibtiyo baylahdaan qabo bashar duunida yimi iyo naflaha biladka ciideenna
وحي بقروي إيا بربار بيش يدن شوغي أديقاي بشيرو نفتاني كابرا كراتاي بلك تاذا أرق دي إنروه إلا بساسيني بوء دردايا هيغي يقلبي غوات خب بريداي إنكستون برادلي إيكو تشري باب كانولوشاد ورانيس أوغين بده وراد بيت كالقعالي يغفرين بوغا نحريستا بريه هوري وانا قاد فشان بيريا ولي باشاد ترتابو قلبي إي بربرياي حقيقة بركيد أنا أركان بوركو قرياي هدي أن بحنانا ذا مر هوري كغبوك سون واي إنا باوريا شامر باي إيقو بنانا إيدي وإنا بريا ذي إيه بحي كغبت باداي بسم الله وإنا نرى بقول كنوچير بسم الله وإنا نرى بقول كنوچير وبوري إنتي آن لها بقل شعيل كي وحد بايله إلا إيغتي باب إيهوغ إياد برارة هيجي مرقولة بهول كسي ديسي أني قو بدقبا معلين تاد بورتا إيغا تورتاي وهول يوغا آن قبي بلشادة وما بلابنين عدنا ما أوغين دينا من كاسرو باحاد ديك يجي مر بي بحي سمودين بوغ إيا وحاد إيغا قتال چيني غا بده برشد السيدو إيا هدان بري سماد قادنو إي باهم دون تيدا هدان باقي أهي نولي قلبي إيغا آد بارة تي بوب تي سيدا مالك جعيل كاد بنانا دا ديك تي بوري مران سارتاي يا أدبادي ويين إن كلا بيسا كاقا قادي كشاي داد كو بيرنايد وحبادان وان بدلي ياي مر هدان بلاش كولا نغضية باششية موند أما شاي لباي عسيدو بعد لوين يالو مر هدان بدي عياها ويل بش قدي قويسو أنا وان كبحي حيسيه برتو ويان وابا ليا و قفلانو بلادنو لإيبيني وقساد روتي وحامو بادن رجل وانو قد ديجينا عرمه النوع عاسا وحان كتو سعونا برامج كينا waxaad haysaa maasan kale oo la yiraahdo sidii kuuma tabi doono baligeeda qasadeeda hadii aad mid iyo laba aad noo sheekayso maasadan qisasa uu weyn kuma fadhido waxay uun ka hadlaysaa qof intii markii hore wanaagsay soo dhaweysay si fiican u waday wixii mar qodor uu ku dhuftay isaga meel sare la tiksinaysa dimada naftaadi aad tiri mar dambe ku tabi maayo aad kaysanaya oo kugu soo noqday badi hadana hadii rabaa inuu hadana markii mar sidii oo kale أميني ميسد موقت أدوه غفاة كيسانا يو نفتي سأتلي وانقرت مركا وحي عرانا يسا نفتي آد أتلوي دي قلبي قاد تكوري سي نيادات كتماني سي هده يرد تبالو دو كشي كل تعالي سي هده يرد تبالو دو كشي كل تعالي سي تي آد أغيد ماها معلمتك يحسوس تود مدى إيغا ترانا دي سيدي كومة تبدانا دوستي يحنون كاغا أني غالة تهم بابي وحي أنت إيو هيسو ما سو ينترنا يتوغ إيو بدان راش هدي آد أغي تاكو أنون تمركو غارينين أن تلاوا قادينين كالقعيل كوان توري وان تري حسوس تادا هلك اللاب تكيغة تالي وحنجل يتاريخو تكت إيو حنون كله لغو تاكس دا قوشو لخص أغو تما داي هردو ديكا سو توصي وان تغي هدان شوغي تعدي قو مصي وارو روحنا تبشوك من راقان ونا تشغي مانتا وان ترون ترون دي مرتبتي هرو دعي مايو تعب آنكو كليستي تيرانيا دالي مايو ووحنا هاوشي عدوان بعدين عاقا كواضيح ديكالوما بزو جيد داحان تو كوبين اي كتو لاي روح داي دا ميدان تاكولينين مركي تادي سعون ويدو قف باتاشكا اي ساري اما تاري موناق مالين نفتبعان درادا كتلاب سمو ياني سمعران مرسو تير وحكستون كو تاما ايو تبع آديقا غرريب تاي معنا نقون توعسي tabaad oo la fahmay aadan leenahay kulli cidii reer miyi way garanaysaa oo ragaad oo isticmaalay ma ana qof si taagan ruux nacay taswiirteeda toogsada jacaylkiisa taban taabin yeelkeeda intaad eray qalbiga taabta igu toogataa musha waxaan tabanayaa buuxa khalad aan tirsanaya bad tuhunkaygii beenoobay rajada aan tisqaadkeeda tamaniyay inaan gaaro tigay baad ku soo koobtay mar itiri adaa guudka triig uga eeg muuqaalka مرنا تري حسوس تايدا كو تلال روح تايدا ويحي آتب إيا حيلاد وصماي سي تاك تايدا إنا تلغي وينا تأنا تفنا آن كربوبنا دو واتو آدي سموت سيسي وي إلا ترار توني جعيل كي تحنا وايو تلمان بانو هايستاي هان كو تببير كي قادي وايهو إتوس توسي مالموه إتاقيري تيمي وايان تايدو وحن تيك سدا قوشا ترتان بان لقالي عالم جد كتوسن بان قادا فرنتي واد iska celisay oo waxaad leedahay kaliya da jacaylka loo lama dhibtoodo qofka hor ugu socon karaayo noloshiisa wadan kara laakiin sahray marka qaar waxa jira dad waayaha jacayl soo maray intay isu dhiibaan meel daran oo ka rido waxaan ku talinaynaa dhamaantood
هدي ومرو تشعلك سومره ده ها الناس كانت رون نفتلا الى اليو هره لو سو وحن كسوونا سهري ما صدحات هلكان كدوبينو ان انت بدن عوانده اد اسميسو ما سوينك اد بانو غهلا تنا وحا لا يدهدا هلكي هره كوما جوغ وا ده وحا كو شيغيبا عوانكو وحا ليدهي قفكه بلانك كربا ميلبا لو استاغ هادو كا غابسو ولا كا غابسو هدي او كسو دويو او كشاد تيقو ولا تيقا بليدن مخيرنسا هدي قسل ليدهينا واد نمبر انا سدا هوري دبا سوتا قفكي marka sida wax loogu sheegay mar hadu fahmi way wala hadu u bedel baan sir madam tii hore ku tig baabran tan ku tagay kadib gee maana ha qosto la demiya way xaleedahay midaha la abuuridooda hibada maansooyinkayga hawraartii sheekadeeda anoon hagardaamadaada ku soo darin heesahayga naftan ugu heeliyaay kalgacalkaadii la horjoogto mar baan ku heelanay hubaal kula qaadan maayo waxay hibanaysan laabto intii hadii mooyin gaar ah hintaaqiya hawl dhankayga hubsiima laani gaadhey waxaad ka ahayd hormuudi hal iyo laba aan ka taabto naftaydu hawaawigeeda haday hilow kuugu baaqday qalbigu hal wad buu ahaay haday jirta meel haboone heertaan yaba ma muteena buskiisi baan u haysan oo qofta ilaaliyo kulkooliya ma anoo jecel horumarkaaga hayaankiyagee digaaga inaad heer sare ka gaadho sidaad halis iigu quudhay anoon hakranayn dhankayga ka shaad hulciise ku diiday heshiisyada aad ka booday intii rajo iga hagaastay hankaad geed igaga laashay dantaydaad iga hallaysay jacaylkaad igu hungeysay jacaylkaad igu hungeysay markay hamigiya naftaydu ku moodeen ruux hagaagsan khasaaradii horseeday humaag iyo xiise beena xasuusaha aan hadhaynin waxaan kaga hawl yaraystay xuquuqdoodii kaga bogsooday qof baa jiray ii han weyne adoon igu soo habsaamin halkii hore kuuma joogo anoo hirar dheer arkaaya intaan helinkii ka bayray habaabay anoo jid haysan adoo aan kala hambaysan jacaylkan kugu habaayey qof loo horamaadahayna abaal nin hayaa guddoomiy halyey baa ila rafiiqay nin raga baa igu hagoogtay dookii baa ii hagaagay jawigu wuu ii hilaacay quluub hodan aan la jaaray waxaan galay nolol habaysan asalaam ida ku dheedu waxay sheegaysaa dee in qofkii haddii aad qofkii isfahm weydaan aad heli karto qof runtii kuu qalmo noloshaada meel sare gaarsiiya guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa maasada u dambeysa waxaa tiri deel qaaf ku odhan maayo iyada qudheedu waa arrin wanaagsan oo qofka bini-aadamka dhacdhaco ma wanaagsana inaad deel qaaf ku samaysana ma fiicna saasoo kale ayaa la rabaa in isaguna aanu deel qaaf kuga odhan maasaas iyadu maxay odhanaysaa maasadan soo maaso jacayl ona qof loo hibeynayo marka ma sheekada imtixaanaha kugu saabsan baa mise waa ka madax banaanta waa ka madax banaan waay maxay oranaysa waxay leedahay sida aada u tahay daawo qof dabiiba maankayga darajeeye hadalkayga doctor aniga ii khaasa sida aada u tahay deeqsi ama dookhu labadeenna qalbiyada istoonaya isku daray wanaagooda isla doontay noloshooda farxad weeye iga daahday duni kale intaad joogtay anigoo kasoo daalay dadka aaminaadooda sidaad ii dareensiisay duun wanaagsanaantaada iyo daacadnimadaada dibicsini jacaylkaaga qalbigaad daweysaayo qof kale kusoo duulay booskaaga degin maayo daryeelkaad isiinayso sidaad ii danaynayso iyad ugu dadaalayso kuu diran arwaaxdaydu kashu adiga kuu daahan kuu dayran maankaygu qalbigayga kaa doortay waxaa darajo wiil haysta dunidaydii uu laabtan deeqdaya sidii caaqil keligaa ku doonyayso u dabaaldi kulankeenna hadayicin jacaylkeenna ha ka daalin samaheenna hana daadin wacadkeenna in noqo dulqaad meedhan aniguna ku tagi maayo rajadaada dumin maayo eray kugu duqayn maayo hadal dibicsan weyaana deel qaaf ku odhan maayo kalgacaylku waa deeqi dulmi iyo dhib uma quuro ma dibdhiga heshiiskaaga kama duda wax sheegaaga u dabrani jacaylkaaga isku duubni mooyaane
danaheen aan maan dadadihiye mooyaani xusuusteena igu duugan kala daadin karmaayo niyadaad niyadaad tilimaayo ruuxdaad niyadaad tilimaayo ruux kale la degimaayo darajooyin surimaayo abid ka dalicmaayo abid ka dalicmaayo ma la oran karaa jacaylka ku dhisan wuxuu leeyahay dalacaad oo qofka ah marka qaar baa laga dalaca waa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo maasooyinka aad noo duubtay daawadayaal waxaa martiin ugu ahaa mar labaad sahri xasan daahir oo ah halabuurad weyn oo ka mid ah hablaha soomaalida maanta figta sare ah sahra aad iyo aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga inaad noo soo horto marar badan insha allah waan ku kulmi doonaa studioga ku soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaadba KF media aad iyo aad baad mahadsantay waan dhowey walaal وما ست داوود